la liga. Wali lagama bixin oo dabaaldegida munaasabada Ciid ul Fidriga halka hadda kumnaanka shacab ay ku sugan yihiin waa meel ay u soo dalxiistaan ka duwan meelaha kale oo goobtan dalxiisyada ayaa loo habeeyay waxa lagu sameeyay dib u dhis aad u ballaaran. Waxaa ku sugan kumnaan shacab dadweynaha isla markaana doonaya in halkan ay farxad ku la qaataan eheladooda iyo asxaabtooda. Caruurta yaryar waa kuwa ka muuqata dhoolacadeen isla markaana ku faraxsan in lagu soo ciidsiiyo halkan. Waa meel loo diyaariyey in markaas ay ku damaashaadaan caruurta iyo dadka waaweyn. Sidoo kale markaad inta fiiriso waxaad ku arkaysaa dhalinyaro doonaya in halkan ay farxadda kula ciidaan dadka asxaabtooda isla markaana ku galaya sawiro si baraha bulshada dadka saaxiibada ugu yihiin ay ugu gudbiyaan. Qaar ka mid ah caruurtii iyo waalidiintoodii halkan u soo damaashaa tagay ayaan la dhaxqaadnay muuqaal baahiya Shabeelle. Mona Farxaan Maxmuud. Degmada ka imaatay? Degmada Hodan. Intee hadda joogtaan? Beerta Brandi. Maxaa u imaatay? Inaan ku ciyaaro. Yaa farxadda ciidda la qaadanaysaa? Dadweynaha. Yaa kale? Iyo dhammaan inta oo dadka dhan joogaan. Iyo ehelka iyo hooyaasheeda. Yaa kale salaamay? Salaamay. waxaa ka salaamayaa hooyadeyda iyo walaalahayga iyo aabbahayga dadka dhan baa ka salaamayaa ummadda iyo intii joogta oo bulshada dhan ayaa salaamayaa. Maxamed. Kima Beert Banaadir. Maya, intee ka imaatay degmada? Degmada Kaaraan. Intee hadda joogtaa? Beert Banaadir. Maxaa u imaatay? Intee ka iidaysta hooyadeyda iyo aabbahayga. Ciid wanaagsan baa ayaa salaamay. عيد منك سلامتي مع على تي في عيد منك انا مغي مولد احمد مؤمن انا كفر حسن انا لقات دكتي مالت عيد سي ادي ادو فرح سنه اني هاد شله مالت عيد ادي اد مانت لو عيد سي وين مغالده مقدشه هاد مالت لو دك انت بدن ود عيدين عيد شله مي علي كوكو ادي سمعت انا مانت عيد كو مانت شله كو عيد انا مانت لو عيد الحمد لله ما كشي انا من صوب ان عبد اسكي جوبي ما عنده سو عيدي استمال كان سو اده والله ما له بدنا سو مره حسام ملا ما انت عيد ما كان تاجد يا ما انت عيد ما كان تاجد انت عيد دونتا والله ما انا فرحت بدن او اي تا ان قراود لا بوقدو لسو بوقدو انت سي او دونتا مال ما غرا يا سلام يا دونتا سلام يا ابي احمد مؤمن عبدي يولالي دمان يا قراودي يا صاحبياشي ayo dhaqaas u salaamaya habiibti dhaqaas u salaamaya salaamu calaykum dhamaan ummada muslimiinta ciid wanaagsan meel walba ku sugan tihiin magacayga waa Qadiija Cabdi Abshir ka imaatay degmada Wardhigle khaasatan Cali Kamiin shalay waa ciid alxamdulillaah maantana waa ciid hooyo waxa ku suganahay beerta Banaadir dhamaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan kul caam oo inta badan oo maantii maalma ciid maanta kar maalma ciid maalinta ciid maalma kar inta aad doonta maalma ciid horta daa xanaaqsan xataa dar ilaa oo farxaysa ummadana way wada farxayaan waan maalin lagu farxa because waxaa soo gudatay waajibaadkaadii in qof walba muslimni inuu farxo uu ku qasban yahay maalin gaari wanaagsan. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aadan kuna hadlaya afka maamulka beerta Banaadir oo ah goob loo soo dalxiistago ayaa ka sheekeynaya isbeddelka meesha lagu sameeyay. Beerta waxaan ku soo kordhinay alaabo badan caruurta ay ku ciyaarto oo loogu talagalay caruurta in lagu maaweeliyo maalmaha ciidda ah oo ay ka mid yihiin geemam iyo baabuur, mootooyin, faras, tareen, dayax gacmeed iyo wixii lamid ah. Dhinaca kale waxa uu Cabdiraxmaan xusay in beerta Banaadir meelaha kale ay ka gedisan tahay marka laga hadlayo qiimaha lacagta ay dadku meeshan ku soo galaan. markasta ciidda ay isku mid mahan iyo maalmaha caadiga ah markasta ciidda qiimaha sareeya. ما
maalmaha ciidda waa maalin ka gidisan maalmaha kale, isla markaana dadku ay u arkaan fursad weyn oo ay markaasi ku wada kulmi karaan iskuna marxabayn karaan. hase yeeshee beerta banaadirna waxay u fududaysay in halkan ay u soo dalxiistagaan. runtii waa meel aad loo qurxiyey, isla markaana leh goob caruurta iyo dadka waaweyn ay ku nasan karaan. ciyaalku waxaa loo sameeyey goob ay farxadda ciidda ay ku qaadan karaan. Fadumo Cabdiqaadir, TV-ga Shabeelle, beerta banaadir Muqdisho.